ururka haweenka ee Puntland ayaa darciideed u qaybiyay haweenka danta yaraha ee ku nool kaamamka magaalada Garoowe. Khaliif Geelle ayaa warkaani inoo soo diray. Gudoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland ayaa maanta dhar ciideed u qaybisay haweenka danyarta ah ee ku nool qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee magaalada Garoowe. Fadima Cabdullaahi Shire, Farxiyo Barre Faarax. Dharkan oo ah mid loogu talagalay inay ku ciidaan haweenka danyarta, waxaa iska soo ururiyey haweenka gobolka Nugaal iyagoo loo qaybiyey 100 haween ah. Qaar ka mid ah dadkii dharkan loo qaybiyey ayaa ka mahadceliyay isku tashiga uu sameeyey ururka haweenka Puntland. Waxaa la qaybinayaa dhar ciideed, waxaa qaybinaya gudoomiyaha sagaalka gobol ee Puntland. Aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaa 27-kii bishii Rabadaan waxay bixinaysaa iid wanaagsan baan leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa walaalahayaga waxa weeye ururka haweenka in waxaan ugu mahadnaqaynaa inay na siiyeen dharkii iidda oo Ilaahayna nooga soo qaaday, iyaguna ay na siiyeen. Haweenka ka qayb qaatay in laga farxiyo dadkan danyarta ayaa bulshada u soo jeediyey in laga qayb qaato wax kasta oo dadka jilicsan wax u taraya. Mid un baan oranayaa dadka qurba joogta ee anigu aan matalo, dadkiinni halkaasay degan yihiin, xaaladahaasay ku sugan yihiin, mar walbana dadka u taagan gurmadka waa gabdhaha, samafalayaashu waa gabdhaha. Gabdhaha doorkooda in maxayto hormuud loo noqdo, iyaguna meeshay ku soo hagaagi lahaayeen oo mar walba ugu soo hagaagi lahaayeen inay u samafalaan dadka iyagu ay matalaan ama gobolka ay gobol ahaan ka soo jeedaan, waa dariiq fiican oo ay u furtay gudoomiyaha haweenka, gudoomiye Qatra. Hadda kadibna insha Allah anagu waa kula shaqayn doonaa asaga community ahaan. Xalima Cabdulqaadir Barre oo ku hadlaysa afka dowladda hoose ee degmada Garoowe ayaa sheegtay in shaqadan ay tahay mid mudan in la mahadiyo maadaama dad danyar ah laga farxiyey. Kaamkan oo ah kaamkii maxayto dadka ka soo barakacay xooluhu ka dhammaadeen oo ay maxayto gudoomiyaha ee ururka haweenka ugu maanta ay u qaybisay ciidii oo 27 ah maasha Allah. Waxaan leenahay waa in maxayta la ogaadaa dadkaas waa dad maxayta barakacyaala oo magaalada ku soo barakacay oo xoolihii ka dhammaadeen ee wixii ciid la baxaya muslimiinta waxaan u sheegayna inay caawiyaan ee muxuu ahayto jisaakalla khayr xafiiska ee sagaalka gobol ee Puntland gudoomiyaha jisaakalla khayr maanta hadday muxuu ahayto garatay inay gabdhihii la ciidaan ee dhammaan waxaan leeyahay waa inaynu ummadeena u istaagnaa sideen u anoo ku hadlaya magaca dowladda hoose. Waxaan leeyahay waa inaynu istaagnaa maxay taseen wax u qaybin lahayn. Gudoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland Khatra Warsame Jaamac ayaa xustay in deeqdan ay ku timi isku tashi. Ummadda meel kasta joogto sadaqadan aanu bixinayno maanta oo ciidda ay 27-ka bisha ayaan waxaan siinay annagoo ururka haweenka Puntland ku hadlaya magaciisa ayaan waxaan siinay gabdhaha iyaga danyarta ah oo inay ciidda nagala qayb qaataan aanu jecelahay oo mar kastana aanu ka warhayno kaamkan waa mar kasta gacantaanu ku haynaa. Haddaanu ururka haweenka Puntland nahay wixii Ilaahay nooga soo qaaday iyo waxaanu u qareennaba inaan u keenay Ilaahay baa markhaanti ka cazaa wajallaa. Haddeerna waxaanu u keenay 100 shay baanu u keenay isku joog 100 isku joog oo ay ciidda inay ku ciidaan aanu rabno ayaanu u keenay maradii aanu siinay qof walba kor hasaarso. Qof walba Ilaahay baa markhaanti ka ah. Qaasim Maxamed Cabdi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal ayaa bogaadiyey shaqadan isxilqaan ee uu qabtay ururka haweenka Puntland. Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha ururka haweenka ee Puntland iyo gabdhaha kale oo ururka haweenka xubnaha oo maanta halka walaalahooda danyarta ee kan Shilabtiri ku idinsiiyey oo farxadda iyo Rabadaanka ee farxaddiisa kala qayb qaatay inay idinsiiyaan oo halkan ku gudoonsiiyey 100 gabdhood 100 shay oo mataqaanaa isku joog 100 isku joog oo dhar ah ee qofkiiba aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Khaliif Geelle, wararka RTN Garoowe.